and sa uje di maxcat dot com ayak iib sering kawa adi adu kan kaksan adi ad marka ashabay sa uje di kal ila stelika ani gadan inna ba alima marka tawad yal en kabo huma ihisay en kab qurux badan oo aan gato waa waaye waxaan ka helay kab aad iyo aad u qurux badan shirkadda Maxit oo ah shirkad online ku iibisa suuqana maxaa la dhahaa kulli suuq weyn ee magaalada Muqdisho ku yaala ee magaciisa la lahayd ee Amar Afro ku yaala en waa kana kabaana gashtay kuwana wada jiray waa cadaadeen dad waxay dhahayaan hadii aad ka jirto xasato shaarkan kugu cadaadeen bedel wax ma gadeysid san way waaweyn kama tiid baahiya tahay jinniya qabta hadaba waa ka baxay baahinimadii hadda kabtaan waa iska bedelay waa sadaqeen weeyaa yaa ku sadaqeena waa sadaqeena intaan dhiga adiga waa qaadi leed mutarguud oo baqiila tahay ani ma qaadahay ma fahantay taa nadiif waa lugtu ma ka jaanta ma ka dhamaani marka waa si sadaqeenaya waa si sadaqeenaya ujeeda sida ujeedi sadaq ahaan ayaan u bixin macal kaba saujeedi meesha aan joogo kaba aan ka gatay waa kana kabta aan gato kana meesha aan ka gatay waxaa la yiraahdaa Max adoo jiifto ah kadiga adoo jiiftid aa gurigaa lagu keenaa hadda kabahan alaabta camal waaba u baahanaaba aniga kabahan hadda waaweynka wada ay kalkaa hadii lacali aragtid kabaha hasto baa weydid maxaaba haddaa iga ma seeraysid oo jaalanji ugu tahay Max imaneysa maxcart imaneysa .com ama misdibes beedka kasoo dalbee suuqu wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho gaar ahaan lambar 4 wuxuu kasoo suuqu wuxuu kasoo horjeedaa some oil wuxuu ku yaalaa marka meesha imaneysa marka kabti ugu shidnad magaalada Muqdisho waaye Mukhtar Guduudo hadda kadib kaba bedel ma u dhigan hal mid aa jirto Mukhtar Guduudo kabaha goormeha noocaana wataa daawadayaal comment ku soo qora kabaha uu ninkan wato kaba noocay jeceshiin inuu qaato aniga kabtaan aan qaato noocaana xaasid nimya marka mise wanaag waa saxaabay marka soo qor yaalo maleen sabir yaalo saxay waa kana lugtii saanay ogtahay lugtii u shidnaan riga marka kabahaan waay lugaha ma iska cadeys saxaw bus ya wala busin marka suuqa waa ka suuq weyn waay waa kana waa ujeedin arween badan ku yaalo waa kaas marka saa soo bishid waxa xaraka waay ma soo soconaysa max carta imaneysa bak kabihi aad gadanaysa hada ma sintiin laakiin guys page kun fulu gari waa kana arwadu ugu shinaad waay suuda laga hela waxa laga hela barnaamij aad iyo aad u farbadan howlo badan laga hela aad iyo aad ma sintiin asxaabteena marka maxic card si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras soo furo abka oo ku dhufo calaamadan kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qayb ahaan iyo qiimo ahaan labaduba ayaa liraada .com maxcard.com and write maxcard.com and choose what you need. Thank you very much. Kaayuna Mukhtar Guduudo. Aad ma sidiin. Sidaasina wadiin. Asalaamu alaykum. Kaba gasho. Kaba marka. Kaba waa bishay. Dada waxay dhahayaan waa isku buluu weyn asto print sway. Barawo ma aha. Toosa mota. Wa ma sidiin. Gules. Wax lagu bishaareynayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr. Salmoof oo ah dhaqtar raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la'aan ah isbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhaqtarka oo ah qabiir 20 sano ah ku hawlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu filin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadiheysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam oo ka wacwici faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.